boqor buubado ayaa caawa waxa uu ka hadlay codkii laga duubay ee la soo qarxiyey kow waxa kale oo uu ka jawaabay hadalkii garaad jaamac garaad cali hargeysa qabarna aadna wuu u diray ninkaana digada ayuu ka dhigay isaga iyo awyaashii iyo reerkoogii oo dhan digadu ka dhigay sidoo kale arrimo fara badan oo taariikhdii daraawiisheed wuxuu dhan iyo mowqifkiisa iyo xabar jeclo iyo habar yoonista bari waxa ay ka yeelayaan dagaalka iyo halka uu waxa ka hayo isagu aad u kacsabo arrintaasi wuxuu khudbadu ka jeediyey Bayern Munich dalka Germany Apple ila dhegeyso waatan si fiicanna u dhuu khudbadii oo dhammaystiran. war garaad jaamac garaad cali yuu idin la weynaan isagu ana maanta idin sheegay waa abtigay dadii raad garaad cali buu marayaa war muurahayn halkan kan muu samaysanay yuu yado garaad jaamac garaad ismaaciil baa samaystay garaad jaamac garaad ismaaciil ducaale guuleed faarax maxamed war waa tinay waa abtigay kaasa samaystay shan iyo toban cashaa la bariyay soo gal oo hadba meel fooda soo saarayo salaatu istikhaaratu kan ilaahu may nabad gelinaysa rag baa samaystay anigu runta idin sheegaya waa abtigay halkan ka taariikh kuma lahayn gala dagaalku ku lahaa horta oo maalin xabad idacayso kelmadaasi ku kelmada kaliya haa waxna waan idin sheegaya garaadadii dhul bahantay isaga maaha intii kale nabad bay ku baaqeen boqol jeer bay baryeen firdiye iyo maamulkiisa iyo maamulka hoggaamiyaha ayaa khaatuman nabad bay ku baaqeen kuwaasaan u dhegeysanaa garaad jaamac garaad cali baan idiin sheegayaa haddaba ku yahay anaan ceebaynayno maagaya siira saxaan idinka siinaya waxuu yaadaa garaad jaamac garaad cali garaad jaamac garaad cali waa la yaadaa aabihii waxaa dhalay reer sugulaa dhalay bahaadan madoobaa dhashay habar jeclana ayeydii bay dhashay hooyadii wax ayeydii jaamac dhashay waxay ahayd ina warsame cawidgaal bay ahayd nin adag buu ahaa adaygii inagu ka raacay inuu ka hidiisanay annagaa ku dhalay mid kalean idiin sheegaya xoolaha soomaalida aragnee biyadiidoo siyaasadda afka mariya ceelka intuu afka mariyo oon kaga tago weligii oomano markuu darka istaaga ceel kale loo aruliyo ka dambe oomar weli ceelna aan biyo ka cabin marka dambe haraad baa dilaa reer garaad cali dhulbahante boqorkii cismaan maxamuud boqorkii garaadkii suldaankii warsangeli maxamed sumeyri ugaasyadoodii iyo garaadada nimankii warsangeli nimanka hadda sayidka soo qaatay waa nimankii kala kicii gurdibi damcaynay dilaan xabashada usoo dirta hadda lana ka sheegtay bahasha gebigeedaba daraawiish wax weyaan iskankooda isaaqba iskalaa ya suldaanka buray ee raacay ee ku talex ku asri waa suldaankii habar yuunis suldaan axmed amaan ninkii koowaad dadku taariikhda ma raacaan fisiira duruusum waa cibar baa la yidhi siirada haddaad ka sheegayso oo dib u raacdo soddon kun oo halaad buu daraawiishta ku xooliyey suldaan oo isaga suldaanka isaaq markaa mitelay saldaadiisii buu ka tegey daraawiishnibu ka raacda maxamed cabdillah xasan ninka ku xigay cid kasta ha ka soo jawaabta hadalkayga kuma aha suudi shabeelo aha suudi shabeelo iyo baasho shabeelo laba walaalaba khusuusiyada ku jiray dhowr iyo labaatan bay ahaydoo isaaqu dhowr iyo toban bay ahaayeen khusuusiyada haweeyaa ku jirtay wasiirka khaarijigu nin habar jeclaa buu ahaa wuxuu ahaa ina shicirin buu ahaa markii daarood naga hor yimay la dilay ee daraawiishta in aanu meel dhuxeeda gaaladii baan ku noqonay waa sax gaaladii baan soo raacay iyaga gaalada iyaga xawka jaban abtigay buu ahaa ninkii galay meesha la yidhaahdo jid baale
دراويش كوكلي أنا كوكلي أنا كوكوسيس كي دراويش تايد بانا كوكلي تاب تيادي مركي إنجليز كي نوصك حيا أنا كي إنجليز كي مرضي بكون خوني سلادين تو دي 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 بقول رو دي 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 نعينو لبتي دي قرار شامع قرار علي من هذا كهدي أووي قرار علي واني كوكوبادة دراويش تو يرين سود وي بيرغانو كلا كوسيس كي دراويش تابع مركان تقرير حكم كوين سعون يولي يقوريش أنا قوانا ميشن بقور كاهي وانا دير مغان كحكم بوين نيكي كوبادي اللي دلدري دراوش دلدريتي 1984 ماي 1884 ووقتي ما خلصت بغل خلصت بغل خلصت بغل خلصت بغل خلصت بغل خلصت بغل مش تفرسكي ولا هكذا سودي مركي وي بعدين كلين بروز بدل ما تشاهد بدل ما قوم يمضى حصار من الكار كون عليه يدك شوينا سياسة دي مكبية دي ذي تراوشت محمد سياد بحق قرار علي باوتكي وإنا كيسي الله بس وابوها قرار علي مدد محمد سياد بحق سقا سقا يلي لدور توضيقا مركي إنا عقال عسلي محمد سياد بحق سقا يوروانين دار وضوي عروب بدل كرسي إلا نكي كوبا دي معارضوها isaga iyo abdigani oo ka dambeeyay ma intoo mucaarad baheen bal igubad la isaga dulbahantaba waxba ma waydiine dulbahantoo dhari wuxuu dawladda maxamed siyaad barhu la shaqeynayo asana ma kooso galay heshiis halka dawladda way la dhiseen inta halka ay maadeen dulbahantaba waxba waydiin way ku kabiyeedii wataan leeyahay siyaasad biyadiida uu ka horday wuxuu tagay gudlaan buu tagay uu dhisay garan abdigani uu kabiyeedii horta ma aha bahar sabay waxaan ka hadlayaa dawlad garan sawdalada reer garan cali hada كان علي كان شامع وحدي شيء يعني ما بده مدي ده هو بيديك في اللي هو كسر ورشة ده نكرا مشرحها قرأت هذا كلام ما يذكر عاي وبيديك يو وقال هرجي سنتجية والواحد يشجع علي خليل يسقى ما أنت سلعي وحنا قليلين إس إس سي أورد خاص أورد عند ما يتشجع يجلس كاري مرول ما هو لأن ما بقول استغلال ما الله سبحانه waxaa la yaabtay geediid halka ku fursiyo maamulka rumahanta dhistay ee SSC dhisatay geediidkiisa waxa la yaabtay saaxay isku burburay oo yaanu dhaqaalihii maamulkaasi ka dhisatay ma ahayd idinma dhimirayay ka saaxay wey qoladaas u sheegay aftiga nasiixa ee siyaasadda geediidka halka ku joojiso leh oo maanta rumahanta maamulkiisa inaad colaad ku waxyeelayso oo nabad u baahan ma bareeraan waxa ka baan bareeraa aftiga ku baahan taana intaas ku dhaafaya waxaan ku soo gabagabeynayaa anigu rool model baan leeyahay waxaan reer rool model iyo aan ku dayda anigu suudaan diiray ninkii walcay walla maagay adkaysan buu lahaa wax kastoo laga sheego wuxuu yidhi xuseen xasan oo ninka ugu fiican ahaa baa ku yidhi inaan taadawas ciidan galaba qooriyahay soo gurtay wax yidhi ninka hala dilo dhowr nin baa isagana raacay wuxuu warinana ciimaamadii baa ina raacday iyo caleentii isnacaydii baa raacday joojiya markaanta hadii la imaado hadii la ilaahdo ubaan deriya moodeliya qodobka kale hadday tahay tanaasulka nabada farax suslay ah qur'aankii walaaleeyey ilaahay hadii tol ku talooyo ku nabadgeliyo kamaana farax soo qaado anigu dariiqaygu waa dariiqa weeye waa dariiq nabadeed waxaan ku adkahay waxaan isugayaa anigu idoorka inta markaa wuxuu sheegay waa suba way soo noqdaan ma sadamay hadaan taadi baa saxayay
waxaan idin leeyahay maanta ina ka saari maayo nin xisbi haysto tuuta soo dhaadhay aradeer kornoyladii bayna ku fashiliyayna qaawiyey adoo xisbi cidlaa jooga tuutaad soo xidhanayso ya gurigaaga aqalkaagu ku egey kornoyladii bayna fashiliya adoo shacab oo xisbi hogaaminaya tuuta kaama baranay caqli baan ka rabnaa inaad daliisho nimanka xukunka fashiliyey somalilan kala diray somalilan waxay u baahan tahay dhiig cusub oo isu ururiya dulbahante ama somalilan baynu wada yeelanaynaa ama soomaaliyaynu wada tegaynaa oo isku rabac baynu noqonaynaa siyaasadduna way soo dhammaanaysa ya abtiyada waan la taliyey wax badan baa la taxan abtiya xaggee ka waanti beri waan tuula abtiyada ilaahay inuu tago adhi baan ka iibsanayo dada markaasaan ku yidhi war balbiyana siiyo tuulada markaasaa la aasaasa markaasaa idhaan baan udir war abtiyaad baan nima magaalo awr loo dhaaminayabaa magaalo noqonaysa waa wax ka bedelo bekedana kolaa qudaa hadda abtiyaday madaarag meesha kuma hayaan caalami iyo ummadu ka soo digto dekedna ma hayaan laata kun oo ciidanana waxay doonayaan inay diyaar gareeyaan buntlandna waxay dhahdeen ma rabno xamar baanu qaban somalilandna ma rabno aan tijaabino bal intay dowladdaa wadaan aad iyo aad baa umahadsanahay asalaamu calaykum.